laamo ammaanka ee magaalada iyo xaafada magaalada Baydhabo kuwada howlgalka ka qeyb qaata amniga guud ciidamada booliska koonfur galbeed iyo midmad anbaraha xaafada magaalada salaan xaqiiqey amniga waliba muddo lama maarayn xakad galay bajaajyadii bulshada badan ee ka adeegada jiray taasoo keeday howlgalkaas intii socda intii isla mar ahaantaasi war bajaajka magaalada Baydhabo ka shaqeyn doona saraakiisha ciidanka ee TV koonfur galbeed ee sheegay intii howlgalku wali socdo doona ilaa iyo dhaqarqabyaasha ka dhumaraysa magaalada Baydhabo oo dhibaato ka haya bulshada Soomaaliyeed la hansaara ciidamada iyo waliba barkantarada banaanka magaalada Baydhabo ee ka baarahana baawartaha galo gudaha magaalada wasiirka amniga dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley iyo waliba bulshada reer koonfur galbeed Soomaaliya isku qosda intii la shaqeyn laamo amaanka waana mar walba ku wargelin cid alla ay dhibaatooyin jeesaas bulshada reer koonfur galbeed yaree magaalada Baydhabo iyo waliba isla mar ahaantaasi hami imaalin ciidanka booliska koonfur galbeed kuwadana howlgalo ku dhanka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab la ka qeyb qaata amniga guud ee magaalada Baydhabo Faisal Dawson KJS TV Baydhabo.